waxaan ku bishaareynaynaa inay guusheeli doono bidnaa kariim shacabka reer Soomaaliland oo ina wada taageersan yahay shacabigeena oo reer laascaano waa shacabigeena is wada dhalay shisheeyaa ku soo duulay gudoomiyaha xisbiga Ucud Injineer Faisal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya ayaa maanta gaaray fariisimada hore ee ciidanka qaranka ay ku leeyihiin degmada Oogi ee gobolka Sool taliska guud ee ciidanka qaranka ay ku leeyihiin gobolada Bariga halkaas markuu gaaray waxa qaabilay gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliland sirreeyagaas Nuux Ismaaciil Tani iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland taliyaha waanu maanta waxaan ku nimid waxaan ka soconaa ilaa iyo xitaa waxa awdal xilibaan deegaanka qashka ah doorame saaxil dadkaas oo waxa u socdaan inay tusaan inu shacab reer Soomaaliland ciidankiisa qaranka u garab taagan yahay waxaan aad iyo aadna idinku mahadnaqaynaa idinku boodinaynaa intii jeer ay keenteen guul markasta waa in soo tahdeen jiro maanta waqtan dhacdayna waxa weeye waa qadar ilaahay qadar ilaahay nabi maxamed calayhi salaam waa ogtiin oo yoomil uxud oo maalinta toddobaadka asxaab laga dilay oo xamsa ku jiray radiyallahu anhu isagoo badal guuleystay marka waxaan hubaa inaan guuleysan doono insha allahu tacaala inagu dulmi samayn mayno laga xaq waxaan u leenahay si wadankaasa uu leeyahay xaq inuu xuduudiisa u sugo oo midnimada qarankiisa iyo midnimada mulkiisa u sameeyo waana naqaanay inagu inta jeero dagaalanteen mar laydinkuma xaman inaad tacadi ama maxbuus ahaado ama mid ahaaday aan ku samayn jirnay maxaabiisii aynu qabanay waa adiga arkeen oo shacabka xitaa u geyn yihiin hadiyadu maanta markaa inay niyad jabtaan maaha shacabkeena reer Soomaaliladna waxaynu u noqotay weya kabkool waad ogeydeen 1988 waxaynu inaga saareen burco shulay SNMT waa ogeydeen dhacdii ka dhacday meesha loo jiray lixle lagu dilay baraduur waa ka soo kaban guusha inaga yaalla mar kasta inagu xaq baynu ku dagaalanaa marna xaq darro kuma dagaalanaa magaalada maanta laascaanood markii la qabtay 15 sano ka horow wii ka bacdi baan tagay sidii maalinta ahayd iyo maanta sidii dadkaa loo lugooyey farq weyn baa dhexeeya ciidamada ayna 15 sano ay joogeenoo weligood lagama soo sharax dhibaataa dulmiga ma naqaano waymakana waa iska ilaalinaa dulmiga waxaan ku bishaareynaynaa inay guusheeli doono bidnaa kariim shacabka reer Soomaaliland oo ina wada taageersan yahay xaqna waxaan u leenahay waddan waad ogtiin Itoobiya inta jeer aynu dabcan aynu isir ahaan iskugu keenna Soomaalida 4-6 waa ku dagaalamay 7-7 keeno qabsan gaarina quwadii adduunku dhaba isku keen tagnay xuduudeenu waa xuduudaha adduunka ka mid xuduudaha kale keenaya inu dhaxaysa iyo Itoobiya de malaayig may sameen taa keena sameysan 1888 ayaa xuduudda Afrika la sameeyey xaq baynu leenahay waynu tegi doonaa insha allahu tacaala shacabigeena oo reer laascaano waa shacabigeena is wada dhalay shisheeyaa ku soo duulay ayma isu qaadna iyagana waxaa la garaadada maanta ay guri inoo dhan tahay midna ma inoo bilaabaysaa shisheeyaa iska saara gogashii nabadda Soomaaliland seenu quxsanaleen Soomaaliland la wada leeyahay cadaalad ku dhisan sida sharcigeenu sheegiyo aan ka wada shaqeyno laakiin ma ogolaanayno waddana ma ogolaanayo in waddankiisa dhexdiisa maamul kale laga sameeya taas wax suurtagelaya maaha saasaan isku gurinayaa insha allahu tacaala taliyaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shacabka reer Soomaalilandna gudihiidiba waxaan idinka siinaa hambalyo iyo duco ilaahay garabkeen halkan subxaana wa tacaala cabdiraxmaan mashaale
وراكا تلفشن سي بي اي دقمد اوغ جوبل قصل. ما شاء الله سودو وادا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حافيسكاقا ايو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121